waxaan ku hadlaynaa maanta leerkeen maanta ka hadlaynaa iyo shirkadaha leerka waxa weeyaan waxaan aaminsanahay anigu shirkadahaasi leerkeen ay dadaalayaan way aad u dadaalayaan waxaan soo jeedinayaa maadaama wax la idiin sheegaya daanay jirin oo intan aan anagu idiin sheegayno idinkuba garanaysaan inaad dadweynaha iyo shirkadda iyo dowladda xal dilacsan oo lagu wada socdo inaad ka soo shaqaysaan idinkoo shirkadda lafteeda eegaya mana filayo in imika waqti kala mooyaane inay imika shirkaduhu faa'iido badan inay ku qabaan meeshan iyo inay bakhti inaynu istaaginin mooyaane marka la eego shidaalka marka la eego waxyaalo badan ma filayo imika inay faa'iido badan ay ku qabaan sidaa xildhibaanka iga horreeyay uu yidhi waxaan aaminsanahay imika leeg imika inoo jabayo intaa ka sii jabaya inuuna jirin hadduu jirana inuu iska yaraanayo marka waxa weeyaan waa dadaasheen lixda gobol markaad eegto caasimadda markaad eegto sidaa u shaqaynaysaan aad baad u dadaalaysaan waxa weeyaan wax laydiin sheegaya ma jirto haddaa shirkadii tihiin idinkaaba waxaan gacanta ku hayo siday ma garanaysaan oo waxa ugaarsan waxaan soo jeedinayaa inaad ma garanaysa aad iyo aada u dadaashaan oo aada waxa weeyaan dadkiina idinkuba dadkan loo hadlayuunbaa ka mid tihiin waxa weeyaan waxba ha ku darin ee wax ku dara maahe waxa weeyaan wixii aad shay leyr la wada isticmaali karo dan yarta ugu yar hooseysa iyo ta dhexe iyo ta sare leyr cid walba isticmaali karta haddii aad ku dadaala baan soo jeedinayaa inaad ku dadaashaan baan soo jeedinayaa allahna ha idinku garab galo inaad aada u dadaalaysaan baan aaminsanahay xogogaal badanna aad mooshiihi macmiil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn fadlan ku shubo 4,000 shilin oo u dhiganta 24 saacadood garaaci dig 104 afargeys dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga Somtel waa shirkadda dadweynaha waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa.